waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan carwada bugaagta hiiraan book fair, taasi oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada beledweyne. Bandhiga bugaagta hiiraan book fair oo soconaya muddo laba maalmood ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay bugaag kala duwan oo ay qoreen qorayaal da'ya reer hiiraana, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan maamulka xoor gobol iyo degmo, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle, aqoonyahanno, macalimiin, maamulayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ka kala yimid afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada xarumeedka gobolka hiiraan ee beledweyne. ugu horeyn mahad waa gudoomiyaha dalada horumarinta ardada gobolka hiiraan ee marka magacooda loo soo gaabayay loo yaqaana Histo, oo ayagu ah dhallinyaradii suura gelisay qabsoomidda bandhiga bugaagta hiiraan book fair ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey bandhigan iyo waxyaabihii looga hadlay islamarkaana lagu soo bandhigay. marka xigta barnaamijkan hiiraan book fair oo markii saddexaad ayo sanadkii laba kun lix iyo toban soo bilaabay todobadii soo dhacay sanadkii saddexaad laba kun siddeed iyo toban waxaa wax weyn oo lagu faana ah farxad nuuna xambaarsan in aan qayb ka noqono inagoo bahdi gobolkaan ahayd barnaamijyada horumarneed ee gobollada kale dalka lagu qabanayo inaanan ka harin oo aan tusino dadka kuwa gudaha dalka ku nool iyo kuwa dibadda jooga inaan nahay dad u qalma inay ka qayb noqdaan barnaamijyada horumarneed, inay ka qayb noqdaan dadka horumarka waddanka qayb ka ah ee tusaya inay dadka horumar gaaraan. waa soo koobayaa waxaan rabaa inaan mar kale mahad ballaaran celiyo qorayaashii bugaagta qiimaha lahayd soo bandhigay. ugu horeeyeen gabdhaha aad ku qiimaha badan cabdullaahi buwaal taaliim iyo yunis master jaja oo laba nin oo bugaagta muqdisheena usoo dhiibtay ka mid ahaa, iyo gabdhihii halkaa nala joogay saarka iyo shaliba bugaagtana soo bandhigay. waxaan leeyahay si guud aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qaabqaabada barnaamijkan bukfeerka iyo magaca amarka waxbarashada horumarinta ardayda iyo guud ahaan intan meesha fadhiso, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara ugu mahad celino da'yartaas ku dhiiraday inay qayb ka noqdaan horumarka deegaanka meel kasta ha joogaan, inaan si gaara ugu mahad celino dhammaanteen. sidoo kale xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolka hiiraan maxamed cabdulqaadir maxamed, gudoomiyaha degmada beledweyne maxamed axmed ibraahim fowd cadde, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka hirshabeelle iyo qaar ka mid a ka qaybgalayaasha bandhiga bugaagta hiiraan book fair ayaa bogaadiyey qorayaasha dayarta ee soo bandhigay bugaagta ay qoreen kuna dhiiri geliyay inay sii labalaabaan. bandhigga bugaagtan waa aad iyo aad wax looga baahnaay. markaan fiirinay waxaa ku qoran wax aad iyo aad looga farxa waaye, waa idiin soo dhaweynaynaa, waa idiin garab taagannahay ku soo dhowaada xafladan ciddii soo qaban qaabisay. waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyo guusha aad gaarteen, daalka iyo wax walbana waxaad ugu sabartaan inaad horumar gaaraysaan. maanta waxaa faal idinkugu filan in maanta bejidka facebooka marka la furo laleeyahay bookfeerka hiiraan maalinta labaad ayuu galayaa, oo maanta caalamku idin uu fahmayo magaalada inay wax ka socdaan, laakiin xaaladda hoose ku sugantay cid ka warqabta ma laha. waan idinkaga mahad celinayaa kun in ka badan, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. aada ugu mahad celinlahaa dadaalka inay muujiyaan, waxaana kula sii dardaarnaa inay dadaalkaas sii laba jibaaraan. dhallinyarada waa meesha keliya waddanka laga toosiyo lagana horumariyo. waa ku boorinayaa shaqadii wanaagsanaa ay qabteen runtii. maanta waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijka meeshaan ka dhacay, oo ah runtii maskaxdii iyo aqoontii ay lahayd qaar ka mid ah gobolkaana lagu soo bandhigay. runtii waana maalin aad iyo aad u muhiim ah, waana muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah in arday dhiirinaan ka helaan, in cilmiga ay soo bandhigaan, in problem jira lagu xalliyo, in ay ogaadaan dadku inay xalisan karaan arrimahooda ayagoo cilmi jiro soo saarahayo. runtii markay dhaqan tahay, markay juqraafi tahay, markay taariikh tahay, markay waxbarasho iyo cilmi ku saabsan ay tahay. geesa kale, hablihii qoray bugaagta maanta lagu soo bandhigay carwada bugaagta hiiraan book fair ee lagu soo gabagabeeyey magaalada beledweyne ayaa ka hadlay shucuubtooda ku aadan bugaagta ay qoreen. magacay waa ikraana cali cumar. sidaad ogtihiin waxaan qoray buuggaani aad u jeedaan. buuggaani wuxuu ka hadlayaa ka bax jaahilnimadii shalay. qofka jaahilku markuu yahay waa ogtihiin inuu ka dhacsan yahay nolosha bini'aadamka. qofka hadduu jaahilnimo weli ku dambeyso ma maarayn karo noloshiisa, oo weli mar waliba nolosha uu ka dhacsan yahay. sacdiya ciise aadan, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo
oo ka mid noqdo qorayaasha gobolka Hiiraan. Waan jeclaan jiray inaan qayb noqdo. Buuggaana wuxuu ka hadlayaa ciwaankiisu waa wadajirka nolosha, waxaana igu dhaliyay burburka ka jira dalka Soomaaliya. Dalalka horumarayna waxa ay ku horumareen si wadajira. Haddii si wadajira wax loo qabsado, horumar ayaa la gaari karaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay in badan buug aan soo qoraa in aan soo bandhigo. Buuggaasna wuxuu ku saabsan yahay horumarka hooyo. Maanta farxaddayda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Maasha Allah, hadafkan lahaa waan gaaray. Magacaygu waa Iqra Shidan Axmed. Waxaan buuggan maanta qoray waxa waa Sirta Guusha. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan farxaddayda iyo waxaankayga ahay aan soo bandhigo oo intaas aan ku riyoonayay. Sirtana waxa ay tahay wax walba qof walba marka uu wax sameeyo wixii intaas u hirgelin oo waxyaraha ka xumaadaan way iska daayaan. Balse waxaan leeyahay ka quusanna wada dadaalkiina. Ninkii dadaalaa waxa gaar guushiisa gaara. Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Caalamiga Somali News, Beledweyne.